waxaan gorgortan ka gali weynay in nidaamka federaalaysta hoos loo dhigo waxaan iska diinday in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay soomaaliya oo qaybta puntland ay leedahay noo laga beddesho in dastuurka lagu marin habaabiyo maantadaas aan joogno waxaa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca ssc ku jira raashinadoodii iyo difaacoodii aysan horey uga dhicin puntland waxaad ogtihiin marxalada adag baan maraynaa dalkeennu oo ay sabab u tahay dhismaha dowladnimada oo ah meelaha ugu adag ee 30 sano ee soomaaliya ay jirtay culayska ka jiray runtii puntland waxay si rasmi ah saameyn ugu yeelatay oo dib u soo celisay maqaamka dowladda puntland ay ku leedahay hoggaaminta soomaaliya iyo ka gaaridda qaraaraadka masiiriga ee dalka waxay hortaag ku samaysay in dalka laga majaro habaabiyo nidaamkiisa dowliga ah ee ku dhisnaa federaalka waxa ay mar walba cod dheer iyo cod dheerba u kortay sidii dalkan uu noqon lahaa dal ku socda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta waxaa runtii qirayaa duruufaha dalkeennu ku marayo xaalado adag iyadoo ay jirtaan inay puntland ay mar walba dowrka ay leedahay qaadanaysa waxaa nasiib darro ah isbeddelada kala duwanaa ee ka imaanaya dowladda federaalka inay mararka qaarkood ku noqonaysa caqabad nidaamka dowliga ah ee federaalisimka ah kaasoo puntland ay tahay mid aysan gorgordan ka geli karin oo ku dhisan dastuurkeeda iyo rabidda dadkeeda waxaan si qoto dheer u garab istaagnay cid kasta oo mudan inay hesho xuquuqdeeda aasaasiga ah iyo keeda dastuuriga ah runtii isbeddelada ku imaanaya dalka waxay ahaayeen isbeddello taariikhi ah oo u baahan in si dhow loola socdo waxaad ogtihiin dowrka ay dowladda puntland ka qaadatay ssc iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay waxay u hurtay naf waxay u hurtay maal waxay u hurtay aragti siyaasadeed waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn waxaa la isku dayay dowladda puntland in looga hor yimaado mawaaqiiftaas aasaasiga ah ay ku difaacaysay dowladnimada puntland iyo xuquuqda aasaasiga ssc waxaa halkaa ka dhashay barnaamijka siyaasadeed ee hadda aan ii soo bandhigaya ee ah dimuqraadiyad iyo difaac waxaan marna ka tanaasul weynay inaan horumarino ballanqaadkii aan dadka u soo dhignay oo ahaa dimuqraadiyadda annagoo ku jirna difaac ka socday iyo xorayn ka socota ssc ayaa haddana waxaan dhinac wadnay inaan dalka gaarsiino dimuqraadiyaddii oo doorashooyin ka qabanno taasoo ah wax marqaantimo doonta oo halka jiro waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno dhinaca kaabayaasha oo ah halbowlo u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta waxaa runtii si muuqata oo hadda aan markhaantimo doonto ah wax uga qabanay waddada dheer isku xirta boosaas iyo gaalkacyo oo caqabado badan ay soo hareereeyeen muddooyinkii u dambeeyey oo ahayd inay burbur uu ku dhacayay gaadiidka iyo duruufo adagna ay soo wajahayeen waxaa runtii isbeddeladaas muuqda ee dalka ka dhacay ay wax ka beddeleen nolosha iyo habnololeedka bulshada waxaa camirmay magaalooyinkii waxaa isbeddelay bulshadii waxaa soo kordhay hanka dowladnimo ee dalkan ay leeyihiin waxaa runtii ku faraxsannahay in maanta puntland ay leedahay 2 dekadood oo aysan horey u lahayd 1 dekad keliya dekadii boosaasana ballaarin lagu wado dekadii garacadna ay maanta qaybteedii kooreed ay gebagabo tahay waxaa runtii dowladdeenna saldhig u ahayd inay tayayso hay-adaha dowladda hadday tahay dhinaca amniga hadday tahay dhinaca kaabayaasha hadday tahay dhinaca shaqaalaha waxay dowladdeenna ku guulaysatay markii ugu horreysay inay shaqaalaha puntland oo tadii intii la aasaasay aan isbeddel lagu samayn ay u samaysay heerarka shaqaalaha ay kor u qaaday mushaharooyinkeedii wax ku dhow 200% waxay joogsataysay mushaharooyinkii shaqaalaha waxay si joogtaa u bixisaa xuquuqaha inta laga reebo bilihii u dambeeyey oo culayska amni iyo duruufaha ssc ay soo wajaheen
maantadaas aan joogno waxa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira raashinadoodii iyo difaacoodii aysan hore uga dhicin Puntland arrimahaas runtii ma aha in aan anigu sheego waa waxa xuquuqdaan u tihiin dalkana goobjoog uga hedeen waxa runtii markaanti ma doonta isbeddelka dalka ka socda iyo dhismaha federaaleyntu inay soo wajaheen caqabado adag oo u baahan in si dhow loola socdo waxaan marar badan ka digaynay in dalkani uu ku dhaco gacan saldhigyadu noqon doono in ay yeelato dowlad dhexe oo awood badan oo ilowda dowladaha state-ka ah oo gobolkani si gaar ah ugu suntan yahay inuu ahaan jiro gobol la magacbaxay Gaariwaa markii nidaamka dowladeed ee dowladda dhexe ay jir jirtay waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaaleysta hoos loo dhigo waxaan iska diiday in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu marin habaabiyo waa sax mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dowladda dhexe ku xiran ku xayiran sababta ay u xayiran tahay waxa weeye bilihii ugu dambeeyay la arkay inay dowladdu xilleedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxa la isku daray in laga faa'iideysto inay Puntland iyadoo mandateedu sii dhamaanayo lagu cadaadiyo inay ku bedelato in nidaamka dastuurka la bedelo oo aad arkaysaan qeyrada ka jirta waxaan diinday maadaama xilligu uu gabagaban yahay inaan taataabanno arrimaha noocaas ah annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysanay isku beeqaamino dadka Puntland aan u deyno waqtigeeda waxaan runtii inii soo bandhigayaa waqtigeeda waxaan idigu codsanayaa inaad codkiina siisaan waxaan rabaa inaan meesha ka sii wado dadaalkii aad horey ugu taqaaneen waxaan rabaa waxyaabihii dhinnaa inaan dhammaystiro oo ugu muhiimsada dimuqraadiyadda inaan SSC ay yeelato maamul ku qanacsan tahay oo hufan oo aan u qaybinno habka ay uga baxayso nidaamkaas wax kasta oo bulshada reer Puntland ka diyaar u nahay markhaanti ma doonto weeye waxaan inii ballan qaadayaa shaqo hufan sida ay ugu barateen horumar difaac Puntland baaraha raisul ku amaasantiin.